boqor Axmed Iimaan Warsame boqorka beelaha Goboyo oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta ka hadlay arrimo dhowr ah ay kamid yihiin arrimaha saami qaybsiga xukuumadda Soomaaliland iyo sidoo kale kulan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland kula kulmay xajka wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya waxaana uu sheegay bidaaf cibaado wasiirada kalena waxay u tageen meeshan inay dambigooda soo dhaafaan meel siyaasadeed ma ahayn markuu shakhsigu intuu xajka tago uu doonayo inuu ilaahay dambigiisa dhaafo isagana waxa ku waajibay inuu shuruudo badan buuxiyo inuu dadku dhan cafiyo oo la saamaxo taaba lagu dhaaf karaa laakiin waxa loogu haystayna biixi dambi kuma gelin meeshana biixi ee isagu dhibaatadu sameyn jiray oran jiray dad baa cirka eego cirku buluug buu leeyahay xamar baa la tagayo dadka lagu xidhxidhi jiray ayaa la tusiyay inuu qalad moogtahay hore u gali jiray xukuumaddiisu laakiin xagga khalad kuma u gelin Soomaad garan marka taay sugan baa la tusiyay qaladku ku gali jiray dadka oo loo jiray xamar baa la eegay xamar baa la tagay raxmar baa la salaamay ya cirkaas loo eegay cirku madow buluug buu leeyahay qaar baa lagu xidhi jiray Soomaad garan marka arintaas oo baa moogtahay isaga la tusiyay laakiin anu ma qabo inuu wax dambiye ku galay ee waxa jira in lagu mashquulo ma waxaan jirin Somaliland waxay ku socotaa midowga Sovieti berigii u burburay ma ogtahay Ruushku midowga Sovieti uu magaciisa baabay uu ka baay imika waxay ku socotaa Somaliland in magaciisa Somaliland meesha ka baxo marka la yiraahdo qof walba oo Somaliland la wada leeyahay oo aynu hal helo oo saami qaybsigeeda hal helo oo haloo sinaado xilka oo qandaraashada haloo sinaado ay dawladdu ka cadhootaba marka la Somaliland la wada leeyahay lama maqlayo tii Somaliland la kala leeyahay bay imanaysaa marka wax laga yaabaa inuu ka baxo magacii Somaliland oo isaaqlaan noqoto la Somaliland waxa lagu wada leeyahay bari galbeed iyo cid walba oo Somaliland ay tahay waa wax la wada leeyahay marka la diido dawladdan kulmiye ay diidaan ay yiraahdaan ay ka xanaaqaan Somaliland la wada leeyahay oo saami qaybsiga ay ka xanaaqaan waxa soo dhan dadkii kalena way tashano waxay la bixiguna laantay magac ku darsan doonaan xaggana isaaq laan bay noqon doontaa oo magac Somaliland ba ka bixi doonaa